habeen wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada warka habeenay idaacadda kulmiye qodobada warkeenana waxa ugu waaway dawladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaal maanta ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud oo lagu dilay xubna ka tirsan Al-Shabaab madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay xubna beesha caalamka kalena hadlay shirkii dhawaan magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay oo yeeshay golaha tashiga qaran golaha wasiirada galmudug oo ansixiyay sharciga doorashada qof iyo codka ah oo ay soo saareen golaha wadatashiga qaran magaalada Nairobi oo lagu soo gabagabeeyay shir looga hadlayay dhinacafinta Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda oo faahfaahin ka bixisay shirkaasi madaxweyne Saciid Dane oo sheegay inuusan ka qayb gelinin shirka madasha wadatashiga qaran iyo dawladda federaalka ee Soomaaliyana ay ka dalbanayaan in ay si gaar ah ula kulmaan iyo kuuriyada waqooyi oo tijaabisay laba gantaal kadib dool waa dhoola tus ay ku dhawaaqeen Mareykanka iyo kuuriyada koonfureed u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena mar galabey wanaagsan saaxiibyal waa khamiis 15ka bisha 6aad sanadka 2023 warkaas oo dhan waxa la diyaaraa Farxan Maxamed Xuseen maasana Saciid habeen wanaagsan dhageysiyaal ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan hawlgal qorsheysan oo ciidanka xooga dalka ay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanada hoosimada magaalada Galcad ee gobolkaasi ayaa waxaa la sheegay in markaasii ay ciidamada dawladda halkaasii weerar ku qaadeen isla markaana ay ku dileen xubna ka tirsanaa milishiyada kooxda Al-Shabaab. Hawlgalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid qorsheysan waxaana uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galgaduud isla markaana hoos imaada magaalada Galcad ee gobolkaasi. Ilaa 3 xubnood ayaa lagu dilay waxaana sidoo kale ciidamada dawladda ay gacanta ku dhigeen gaari nooha ah oo markaasi ay wateen xubna ka tirsan milishiyada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dawladda ayaa sheegay in howlgalkaasi ay sii wadi doonaan isla markaana ay markaasi weerar doonaan saldhigyada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Mudooyinkii dambe gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dagaalo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka oo isku garab ah iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaaro isku jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta la kulmay xubnaha beesha caalamka waxuuna madaxweynaha kala hadlay shirkii dhawaan magaalada Muqdisho ay ku soo gabagabeeyeen xubnaha beesha golaha wadatashiga qaran Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kula la qaatay danjiriyaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya kulanka ayaa la sheegay in looga hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa xaqiijinta go'aamadii shirkii golaha wadatashiga qaran ee 27-kii bishii hore lagu soo gabagabeeyay Muqdisho si loo hirgeliyo hannaanka doorashada ku dhisan matalaadda dadweynaha qoraal lagu daabacay filaa Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa dul taagay dadaalada dawladdu ay ku bixinayso xasilinta deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab iyo gaarsiinta adeegyada bulshada oo dhameystiran waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay madaxweynuhu in taageero caalami ah la helo si loo daboolo baahida baaxadda leh sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hadlay wakiilada iyo danjiriyaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ka howlgala ahmiyadda ee shacabka iyo dawladdu u leedahay xaqiijinta qorshaha sanadka 2024 ee ku aadan meelmarinta go'aanadii masiiriga ahaa kuwaasi oo ku saleysan in awoodda dib loogu celiyo shacabka hirgelinta qorshaha ciidamada xoogga dalka ee kula wareegayaan amniga dalka iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab danjiriyaasha iyo wakiilada uu kulanka la qaatay maanta madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka kala socday dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, Denmark, qaramada midooga Yurub iyo midooga Afrika. Ugu dambeyntii danjiriyaasha iyo wakiilada beesha caalamka ayaa dawladda federaalka ku bogaadiyay guulaha wax ku oolka ee ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda waxayna sidoo kale tilmaamay in dawladda federaalka ay ku garab taagan yihiin qorshayaasha mudnaanta u leh xukuumadda ee amniga nabadda xasiloonida iyo meelmarinta go'aanadii shirka golaha wadatashiga qaran ee gaareen madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka
magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyay shir looga hadlay dhinacfinta Soomaaliya. Shirkaasi waxa ka qayb galay xubnaha beesha caalamka ee markaasi lacagta adduunka qaabilsan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya isla markaana shirkaasi waxa uu socday maalmihii la soo dhaafay. Shirka oo maanta soo gabagabeeyay ayaa waxa ka warbixiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi waxa uu sheegay in shirkaasi uu ahaa habraaci markaasi dhinacfinta Soomaaliya loo mari lahaa. Kan maanta noogu soo gabagabeeyay shir afar maalmood socday oo lagu lafaguray oo nala lahayd hay'adda IMF team laadan oo ka socda laguna lafagurayay geedi socodka dib u habaynta dhaqaalaha Soomaaliya oo runtii maraya meelihii ugu dambeeyay ee muxuu ahaayay deen cafiska. Shirkani wuxuu ahaa qiimeyntii malaha mid uuna ay ka dambeyso oo noqon doonta bisha September kuwii ugu dambeeyay weeye. Markaasoo muxuu ahaa lagu eegayay halka aan marayno geedi socodka deyn cafiska iyo dib u habaynta dhaqaalaha dalka. Runtii wuxuu ahaa shir ballaaran oo mawaadiic waaweyn oo runtii dhaqaalaha dalka ku saabsan, ha noqoto muxuu ahaayey kobaca dhaqaalaha, ha noqoto muxuu ahaayey maamulka maaliyadeed ee dalka, iyo ha noqoto nidaamka dib habayntu muxuu ahaayey sida uu socdo ee casriyeynta ee dhaqaalaha, iyo inaan muxuu ahaayey buuxino mar walba waxaanu taagnay geedi socodkaasi shuruudo iyo halbeegyo cusub, sidaan markaasi muxuu ahaayey dhamaystirnay halbeegyadii markaasi muxuu ahaayey lanaga rabay xilligan isaga ay ku beegnaa. Kuwaasoo isugu jira muxuu ahaayey dhinaca ha noqoto miisaaniyadeena oo runtii muxuu ahaayey baarlamaanka maanta muxuu ahaayey hortaala aynu ku dhimayno kharashaadkeena ku kontroolayno si muxuu ahaayey loo ilaaliyo dheelitirka dhaqaale ee muxuu ahaayey kharash bixinta iyo muxuu ahaayey dakhliga, ha noqoto muxuu ahaayey nidaamka dib u habaynta ee cashuuraha oo runtii meel wanaagsan maraya, isla markaana muxuu ahaayey aanu isla garanay sidii loo casreyn lahaa loona midayn lahaa dalka loogu midayn lahaa. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixinayay shir looga hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi. Imikana Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa gudoomiyay shirka golaha wasiirada oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug. Ugu horeyn shirka golaha wasiirada ayaa warbixin buuxda waxa oo ku saabsan amniga iyo xoreynta dagaalka wajiga labaad ee kooxda Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada Galmudug waxaa laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug. Intaas kadib golaha wasiirada ayaa la horkeenay heshiiskii madasha wadatashiga qaran iyo sharciga doorashooyinka gudiga doorashooyinka madaxa banaan ee horey u dhisnaa isla markaana waday howlaha doorashada dowladda Galmudug ayaa ka warbixiyay sida ay markaasi u waafaqsan yihiin qodobada ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran iyo sharciga doorashooyinka. Golaha ayaana dood dheer kadib waxay cod aqlabida u qaadeen shirka go'aankii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran kaasi oo ku saabsanaa sharciga doorashooyinka dalka. Madaxda maamul goboleedada dalka marka ay ku laabteen xarumaha maamuladaasi ayaa golaha wasiirada waxay ansixiyeen shirka golaha wadatashiga qaran qodobadii ka soo baxay oo markaasi u muhiimsanaa sharciga doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay inuusan ka qayb gali doonin shirka madasha wadatashiga qaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaar ah ula hadli doonaan arrimaha masiriga ah. Saciid Xasan Faarax ayaa garow inoogu soo warramay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wada shaqaynta markaasi ka dhacaysa muddooyinka u dambeeyay oo khilaaf xoogan ka taagnaa. Madaxweyne Dani ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay gaarkeeda u shaqayn doonto inta markaasi laga helayo xal waara oo ku saabsan khilaafkaasi Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhaxeeya, kaasi oo muddooyinka u dambeeyay ay dowladda federaalka iyo Puntland isku khilaafsanaayeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in xal laga gaaro, haddii aan xal laga gaarina Puntland ay leedahay awood ay dhankeeda ugu shaqeysato dastuurkan uu siinayo. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxay horey u wada galeen heshiisyo aan hirgelin. Heshiisyadaas ayaa dhammaantood lagu gaaray is-afgarad tubta dowlad dhiska dalka. Nasiib darro
مجرو هل هشيس أو كهر قلي بشي جنايو لما كن لباتني صدح وحا حكومة سو صارتي وآن موجنايا موقفك بنتلان دولة فدرالك تاسو آهيد إني بنتلان أردق ميسو سي دولة أمدح برنان فلين تردمان واجبات كده دولة سوا فقصن دستور بنتلان قضب كيس أفراد فرقدي سلبات إيه دستور فدرالك ومرقارك قضب كيس بغولي أفرتن يلابو إسلامر كاسنا آن ديارو نحي سي آن سي قوني أه ولحاج جونو دولة فدرالك بل سه آن ديارو أهين كقيب قلك شرارك مداشا وداتاشي قرنك كدي مركي أي نوع داتي إن مداشا نقطي مد آنو أديقين دناها أمد الصوماليات وآن نديدونا حاليس جيلين كران ودجيرك الدلك الصومال لنا عكلمة دعويناها بنت لان سيد عبد الله هدني أي واحا وكان لي حالة دا قبل كسول لو مركاسي شاقين بنت لان يعني فراها كلا بندونين حدي وسي وضم دعويناها الصومالي لان تعدي جاي يدبات تدوكا هي شعبك مقالة الله سعانو دي قرو كلاور كاسي صول وحانو شاقي إن بنت لان مركا لكو باقي سو إن عيدا مدى الصومالي لان هالكاسي لغا سارو اسلا مركاسي نددك شعبك دبات تدلو قيستي لغا دايو إن تاسينا لغو جوجيو عيدا مدى مامولك الصومالي وحي الله سعانو تكدلين dad rayid oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo caruur waxayna ku dhaawaceen 1596 qof halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200 oo kun qof waxaan bogaadinaya kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka dawladda Puntland waxay soo dhaweeyneysaa baaqyada ka imaanaya inta nabada jecel gaar ahaan umada Soomaaliyeed dawladaha dariska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Soomaaliland iyo golaha amaanka qaramada midoobay waxaan ku celinaynaa in maamulka musabbixi uu maqlo baaqyada dadka nabada jecel una ciidankiisa kala buxo gobolka Sool hadii uu dhagaha ka furaysto baaqa umada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dawladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn. Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Hiddeni ayaa sheegay inay walaac weyn ay ka muujinayaan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Hiddeni waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in dawladda federaalku ay cabburinayso gobolka Gedo wixii ay ayadu diidanayd kana diidanay dawladdii hore ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in cunaqabateyn ay ku soo rogtay shacabka gobolkaasi. Hiddeni waxa uu ku baaqay in Jubbaland ay dib u heshiisiin dhammaystiran ay ka sameyso halkaasi si xal buuxa looga gaaro siyaasadda ka jirta gobolkaasi. Dawladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dawladda federaalka ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibanaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horreysay ugu cambaareyn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dawladda federaalka ku cabburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhameeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo cabburin iyo diyaaradaha la joojiyo aan loo adeegsan. Madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Hiddeni ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ee kasoo horjeeda siyaasadiisa iyo xukuumadda uu markaasi hoggaaminayo waxa uu ugu baaqay in ay ku biiraan ururada siyaasadda, isagoo ugu yeeray siyaasiyiinta banaanjooga, isla markaasna uu sheegay inaanay xal ahayn inay banaanka ka hadlaan balse ay loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan geeddi-socodka deegaanada Puntland oo ah dimuqraadiyadda, taasi oo Puntland ay ku tallaabsatay. Siciid Xasan Faarax Kayanen, wararka Puntland. Halka warkaasi aad ka dhigaysanaysaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imika akhbaaraadka dibadda, kuurida waqooyi ayaa laba gantaal oo ridada gaaban ku riday xeebta Baray sida ay sheegeen militariga kuurida koonfureed. Tijaabada gantaalka la sameeyey ayaa imaanaya saacad kadib markii kuurida waqooyi ay ka digtay dhoolatus militari oo ay sameeyeen ciidamada kuurida koonfureed iyo Mareykanka. Taliyaha guud ee ciidanka kuurida koonfureed ayaa sheegay in ay ogaadeen gantaalada laga soo riday gobolka caasimadda kuurida waqooyi
qamista maanta mareykanka madaxweynaha mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Kuurida Koonfureed ayaa cambaareeyay ficilada Kuurida Waqooyi ee tijaabada gantaalada culus wadamada Kuurida Waqooyi iyo mareykanka iyo sidoo kale Kuurida Koonfureed ayaa waxa u dhaxeeya dagaal culus waxaana marba marka ka dambeysa si xoogaysanaya khilaafkooda iyadoo madaxda wadamadaasi ay hanjabaad isku maranayaan warbaahinta guudaan warkaad ka dhigaysanayseen idaacada kulmiye caawa naginta